حزبي كل مية وحمر والبا كنت هاجني هاي سقوا إلى علينا يا حرارك يا شروع ضدلك يا نظام كدورشوي إنك وح كدود يا ما كجر نقصنا يا ما دود سيا جر نقص يجوا شوي تاعي إن دورش هذا والرضو أي كسهر يصير دورش هذا مدح تويده دورش هذا والرضو حير بالله ما هي مركب دورشان حير باللهين سادو الله دوي سهر إنك لكن ده مدحلات كم دحونهم بالجو بيجي يا تانا سان فلايو لكن دورش هذا إمك تاعن وح وين أي تاعن إن الجلاوة دورشة ضاور رضا كميشة كدورشوي إنك هدي أي جوامين دورش هذا مدح تويده ككل ميهاني دوكم حاد إنك قرشيسن وقت الشور تجلسي إن حزب جو عندهم مركل دي بس عن نقطة حزب جو وضننا وكرش مركز سبب لو جو روريجا يسبب كل بيا دورشة وروج عليه مجتة وحوج عليها وحويان ده شرعية ضل كل عن ليابا وحويان أي صوت صاران أما أي إعلاميان أما أي كل واقان وحويان ديار بانو نهاي رالي بانو كان نهاي وانو كوكان عصن هاي وانو قلنا حسن عبد الله متان حسن أستاذك وكم إذا سياسيين تسمالن كاران حزب جو كل مية ayaa ku dhawaaqay in doorashada ururada la qaban doono doorashooyinka Soomaaliland ayaa maalmihii u dambeeyay waxay tahay koogu hadal haynta badan leh hadaba xasan oo arimahan iyo arimo kale oo faafaasan ka hadlaya ayaa waxa uu yiri arinta maanta aan doonayo inaan ka hadla ubucdeeda ama muhiimadeedu waxay tahay arimaha doorashooyinka Soomaaliland oo aad moodo inay galeen xaalad xasaasi ah وحويان سيدنا كورق أنه وحصايد لهذا عمل سوق بجوابي ديوان جلنتي دورشوين كه أو هاي ستيج كيو جدا بي اللي جود يا رجوبي دورشوين كدلكا لفلي يعني كقب صومان تاسو كوميشن كو أي سوق بجوابيين ده ديو بدن أو معارض محافظ بلا أي سياب كل دوان واحد لي دورشوين كدلكا كقب صومي دونا سيدا وسوق الهريان شرعية دودة دورش هذا لفلي يعني مقرنا يسعي يسوه رئيسه خلاف كوجو إن ما أنتوا حكيتها جيني حي وحوي يعني أقول حي حزبية معارضك أودينا عه يا الرضا السياسة ده يا حزب الحاكم ككل مية أو يجونا فكرة مثلاً تاسوا أي كلام مثلاً هين لبعض الدورشة الشمالي اللي عن تصور ريد هرندون توا دورشة ده الرضا يا دورشة ده مدح تويدا إن أروح حكمت هاي كله ده حزب ككل مية إن وحلي لي دور الشدة والرضا أنت بدن كل مية ده بدك الريحية إن السنين لما قطعت هذي لقبتها دور الشدة متحتوية ده هرت ده دور الشدة وحوي يعني دور الشدة وترتهم وياه وحلي قال لي أنا ودرش صندوق مدو أي حد حزب لي هي حد يقر لي هي وقع أنت لجلنية I don't know كل مية السبب وجر هي حيو دور الشدة وحوي إن قارة إنه دانا يا إنه دور الشدة كلا أو قارة دي ده متشر تانو ملانية doorasho waa doorasho weeye laakiin xisbiga kulmiye wuxuu mar walba ku taagan yahay isagoo ilaalinaya xeerarka iyo shuruucda dalka iyo nidaamka doorashooyinka wuxuu ku doodayaa ama ku garnaqsanaya ama doodisay garnaqsigu shay tahay in doorashada ururadu ay ka soo horeeyso doorashada madaxtooyada maadaama mandate-ki ama liisanka xisbiyada qaranku u dhacay xisbiga liisanka ugu aanu sharci ahayn na aanay geli karin doorasho urur waa taa sababta weeye لكن سبب او كلا يا حيستو اما او كلا جيلايستو لبدا دورشو دورشده مدحتويده يا دورشده وردا waxa weeyaan ma jirto doorashada wurada xeer ba loo mahayo marka doorashaan xeer ba loo heen sadu leed way soo horeyn karta horta de dalka doorashooyinka dalka ka qabsoomayo dhan xeer bay leeyeen nidaam waxa weeyaan sidan ka warqabno xeerka xeer number 14 ee golaha hore wakiilada ee muddo dheer kursi ku fadhiyay waxaan ka warqabnaa inay wax ka beddel ku sameeyeen ama amendment xeerkii nidaamka doorashooyinka xisbiyada iyo ururada oo kamid ahaayeen inay ku dareen qodobo ay kamid yihiin in hadii loo baahdo doorashooyinka ururada toos loo gali karo iyadoo aan lagu xirin marka nidaamkii loo mar jiray ahaa in doorashada ururada ama xisbiyada lagu galo golayaasha deegaanka laakiin ay noqoto direct by vote election ay noqoto in toos loo galo xeerkaas uu jira waxa weeyaan waa laga yaabaa inuu u baahan yahay wax ka beddel in wax ka beddel ka habis lagu sameeyo waa laga yaabaa inuu u baahan yahay xeerkaas in lagu sameeyo faahfaahin iyo hanaanka iyo waxa weeyaan stage-ka hoose ee loo galiyay nidaamka doorasho ee ururada laakiin xeerkan waa xeer diyaarsan cawilow waa xeer golihii hore uu ka tagay waa xeer u baahan in wax lagu contribute gareeyo ama lagu kordhiyo ama lagu kaabo u baahan weeyaan maadaama xeerku qabiyay yahay miyana ka ficilayn doorashada madaxtooyada la qabto maadaama xeerka uu qabiyay xeebkii doorashada ururada lagu qablaa waa su'aal wanaagsan horta waxa weeyaan doorashada madaxtooyadu waa doorasho dastuuriya
واجبنا تحي إن الدلك كذا عدو لكن واحد كور قمنا عوله وده إن دور الشدي ما دحته إذا إن ما دحونها قرن كدور الشدي لو كردي مدحيلات كيسينا آن ولي دمان سور تجلا أنا يحين دور الشو قال جورتي أي كرديين هو حويان ومن ديت كي وقت كهر سن يحي إن حدنا دبلوج نقدو تصور قن قنش ويوم مدحيلات كام دحونه شن صنوها ما دام الدور الشو إن كي وقت كي لوج تلاقلا أي كوب سوم وعين oo khilaaf iyo muran iyo conflict uu ka dhax dhacay danayaasha ama stakeholderskii doorashooyinka xisbiga qaranka iyo xukuumadda taas ka keentay dalkana aanay doorasho ka suuragalayn taas ka keentay in golaha guurtida madaxweynaha kordhiyaan waxa weeyaan dewaan sharci madaxweynaha kursiimihiisa taas ka keentay markaa waxa weeyaan in hadii madaxweynaha loo kordhiyay aanay suuragal ahayn in pre-election la sameeyo doorasho madaxtooyaha laakiin muhiimadda ugu weyn caawila waxa weeyaan realityga in la iska indha tir maaha waxaad moodaa in xisbiyada mucaaradku inay wax badan istitiinayaan baad moodaa oo ay tahay in waxa weeyaan waqtigu dhamaaday oo waxa weeyaan doorashada ururadu ay tahay doorasho sharci ah xeer 14 u faraya in doorashada ururada toos loo gali karo doorashada ururadu ay u simayeen ururada iyo xisbiyadu qofna aanu ogeyn waxa weeyaan cid ku soo bixi doonta iyo cid ku hadhi doonta taasuma marka aan qaba waxa weeyaan iyadoo doorashada madaxweynaha lefteedana de commissionka lefteedu ay diyaarinayaan caawilow weydana la gali doono laakiin de madaxweynaha madaxweynuhu baa lagu beegayaa taana san filayo laakiin doorashada imika taagan ee waxa weyn ay tahay in la galo waa doorasho daruurada Soomaalidu waxay ku maamadaa salaad kasta xilligeeda la tukada waxa weeyaan iyadoo de duhur la jooga caawilow casal lama tukan karo ururadu waxay xisbiyadu waxay xisbiye ku yihiin sharciyad waxay xisbiyadu xisbiye ku yihiin qaanun waxay xisbiyadu xisbiye ku yihiin liisan xisbiye mandate koogi dhacay doorashada maanta laga hadlayo ee muranka badan dhalisay ee khilaafka badan dhalisay ee laga dooday ee lagu murmayay ee la isku haysta waa doorashadii 2012kii ay ku soo baxeen xisbiyada qaranku waa doorashadu xisbiga wadani isagoo urur xisbi ku noqday waa doorashadii u cid mar labaad ay ugu tartantay marka sabab maanta phobia looga qaada ama looga baqo dama garanayo xawlo commissionka doorashooyinka hadii ay go'aamiyaan doorashada madaxweynaha ka kulmiye aan idinku maxaad in ka qorsheysan ma galaysaan wax ka war qabtaan in maalin dhaweeyto xisbiga kulmiye waxa hadlay gudoomiyaha kooxda labaad ee xisbiga kulmiye mudane axmed cabdi xuseen axmed cabdi dheere oo si fiican wada garanaysaan kelmaddu uu sheegayna ay ahayd in ma garanaysaayay uu yiri doorasho kasta oo commissionku waxa weeyaan ay soo saaraan ama ay iclaamiyaan ama ay ku dhawaaqaan waxa weeyaan diyaar baanu nahay raali baanu ka nahay waanu ku qanacsanahay waanu galeynaa taasana lagu wada khasban yahay taasana mucaarid iyo muhaafid iyo urur iyo xisbi lagu wada qabracay natiijada commissionka doorashooyinka soo saaro waxaan ka warqabnaa commissionka doorashooyinka inuu wado tala wadaag inuu tala urursanayo inuu wax weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka inuu la wadaagayo fikir iyo talo inay ka siiyaan doorashooyinka dalka dhacaya way inta badan qoladiina kulmiye inta badan idin kunba sheegay inta badan in doorashada ururada la galiyo labada xisbiga kale waxa qabaan in doorashada madaxweynaha la galiyo waxa tahay idinka sababta ugu weyn hadii jeer aad u sheegtay in doorashada ururada la galiyo waxaan ka warqabnaa dalka caawilow waxa ka dhacay umuman aan filayo sagaal doorasho sagaalka doorasho ee dalka ka dhacay waxa weeyaan marxalado kala duwan iyo stage kala duwan bay soo mareen waxaan ka warqabnaa xisbiga kulmiye inuu yahay xisbiga kaliya suurta galiyay in laba teeram doorasho urura la galo 2012kii isagoo xisbi qaran u tahli karaya in talada dalka uu iska sii haysto oo doorasho madaxtooyada qabto wixii ka dambeeya ayuu doorashada ururada qabtay sababta ku kalifaysa in xisbiga kulmiye doorashada ururada la galaa waxa weeyaan in 10kii sanaba muwaadiniinta Soomaaliland fursad la siiyo in xaq u leeyihiin saaxadda siyaasadda inay maadaan in dad badan oo haldoora mutacallimiin oo aqoon yahay ay jiraan oo han siyaasadeed leh doonaya platform ama waxa weeyaan weel ay ku soo galaan siyaasadda dalka maadaama xisbiga kulmiye uu yahay xisbiga talada dalka ahay maadaama uu yahay xisbiga haakimki qaranka waxaan aaminsanahay ujeedku inaanay ahayn inuu dan gaaro isagu kaliya aanay ahayn laakiin inuu danaynayo dadweynaha Soomaaliland in fursad siyaasi ay helaan in saaxadda siyaasadda ay soo galaan in jaaniska siyaasiga ay yimaadaan fursadda siyaasiga shalay tolo xisbiga kulmiye uu abuuray ee madaxweynihii hore ee Soomaaliland Sinaayo doorashadii 2012kii uu ku qabtay caawilow waa ta suurta gelisay in xisbiga uu cidna mar kale dib u soo noqdo xisbiga wadanina uu ka dhasho marka sabab looga warwareego iyo sabab kulmiye doorasho uu jecel yahay jirto wuxuu jecel yahay wax weyn de sharciyada dalku ilaalinaya sharci guud commissionka doorashinka wuxuu siinaya
إن يجوا جوان كلين دورشة كقبنيان دورشة النوع أي قبنيان إن يجوا محيط الشرع وسيني إن كل واقعان يجوا عندنا لتشن عندنا كلا تشن مركز ميان لورن كرين كوميشن كي دورشوين كو دورشة ده ويك عصلات ميا والله بلط كان تنشن واجرة عولو وحويان ما دام لا بقرب ده الله كلا شوي أو فكر كي دورشة لجوك لدوني هاي حزبية معارض كأي تاجيهين إن دورشة ما دحتوه أي دياريهين هل كنا أي تاجيهين أنا در استيكولدرز أو الرسياسي ده دل كي كتشيران إيه جونا ده أيو ديار سينهين إن دورشة ده ورده أي جلان ده تلف تد علش كجاي لنس شمال لانو أمريكا يجوه الرئيسي لب دورشة أو دورشة ما دحتوه يا دورشة ورر وحويان سيدنا كلاس صفولان واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها